سلوى ادبى السلام يا رمضان كريم هذا لي سلوى السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ادبى السلام يا رمضان كريم رمضان كريم سلوى من الله يدرس عطان با والسلام يا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد صدق الله العظيم ورمضان كريم بريها مالين مسوغلين وحنا رجينايا ان سومنتيين او ددك قارنا افوركي بابا و دوبا فليا ادي ادبان السلام يا ميلولو جوجتان با الى خير كده انا سيو واي فرنقين يرو سي توسا ايان فرنقين دغدغين سمين دونا وحي مانتا دعييو ارمها دغدغ اي جرا ايان فنتي بل يرو دول استاغي دونا marka soo dhawow barnaamijkan si gudbo si shaqray adba maasintiin wad ka qaadaya dhamaantiin idman aad baan ku salaamay walaal soo dhawow dhamaantii saaxiibta xaq goosay salaamisa maalin wanaagsan soo dhawaada wa calaykum salaam tala wa barakaatu soo dhawow aad baan ku salaamay waye barnaamijkeena iska bilaaban doona warniyo waxaad moodaa horta saacadii ugu dambeysay waa tii ninkii muxuu ahaayay ninkii daahir loo jiray waa kiisri arintan ka hadlaya ahayd arintii sheekada Iir Soomaali. Sheekada Iir Soomaali horta way socon weyd. Nimankana waxaan isku haysanaa warniyow Iir Soomaalahani. Iir Soomaali horta yuu ahaa halkuu joogi jiray, halkuu ku aasan yahay. Nimanka waxa markaas ku tiraado qofkani muxuu ahaa ma garanay Iir Soomaalahani. Meel xabaashiisa ayaa garanay. Taariikhdiisa ayaa haya. Waa lagu xanaaqay, waa lagu caaya. Caay horta waxa ma tarto, caay waa Caliyo. Soo ma garan. qofka magaran sameelaha annaga naga soo caayay de ajarun buu noo shaqeynaya ajarun buu noo shaqeynaya oo isagu baa demgran sa wax seelay wali marka soomaanta ina dadka wax inaad magmaagto ma laakiin waan si sax ah u hadlo soo wixii sax ah jeegto wixii run ah jeegto clip baad arkay meelaha la wadoodo oo mala TikTok iyo waxba la geeyo xalitaan barnaamijka ka hadlayo on lahaa waan iyo Iir Soomaali aanu ma naqaano Iir Soomaalina nin dan la sheegto waxa inta kelmadaas aan gud waxa ri Iir Soomaali nin dan la sheegto ma wax kala maaro taas ma mabeenba warir Soomaali meel ku aasay in lama garay xabaashiisna lama garanayo waxaan waa magaran saay waa political interest baa lahaa waa political gambling ee siyaasadu mararka qaar marka ay xaaladu kugu adag tahay cid kale collaboration baa la sameyn kartaa collaboration waa furtan Soomaa ma sha Allah waa maasintii noy collaboration baa cid kale la sameyn kartaa siyaasada marka waxna waa isir oo dadku waa wax ab iyo abtirsiin bay wadaagaan waxna waa political collaboration marka arinta Iir Soomaali in ciqaal baa sameeyay taariikhdeeda intaan taariikhda hayo in ciqaal loo political collaboration xaalad markaa taagnid baa lagu xalinayay xaaladiina waa lagu xaliyay kaarkiina waa la xoqday markaas adeey la isticmaalay in magac Iir Soomaali magaci markaa inaad si daba hayso mar walba ka dhigto abtirsiino tiraahdo halaygu soo dhaweeyo magaca abtirsiin ahaana lagu soo dhaweeyo tolbaynahay odsaan ugu dhigdhigtaan sida xanjada dhibaato weyn adeer sida xanjada inaad odsaan ugu dhigitaan oo markaan runta idii sheegnaa annaga meelaha naga soo caydaan reer dhanba hawsha wada moogti inkastoo reerka hawiye ay badan yihiin oo reer balaana yihiin laakiin qayb kamida ayaa arintaa wada wado waxa wada wadaajinaysa meelaha dadka ka caayis wax kalena ma arintu maanu sheegin waraniga haddii keentaan qabriga uu Iir Soomaali ku aasan yahay waxa weeye xaal baan ka bixinayaa arintaa I will take the responsibility aniga mas'uuliyadda qaadaya xaal baan ka bixinayaa qof aan la garanayn meel ku aasan yahay kolbooda yaal yar baa xamar laga soo abaabulayay hargeys ay ku socdaan Iir Soomaali horta ninkii baan la hadhay daahirkii daahir soo xaaladu ma sheegana ma oran hargeysa ma tagi kartid daahirow horta waxa weeye magaran saay hargeysa inaad tagin baa ku wanaagsan lahayd haddii aad tagi dhibaato dhibaato weyn baad la kulmayn aad boos garanaysaa doqon ma tiid aad boos stupid ma tiid waad garanaysaa maskaxdaad ka shaqaysiisay waad gartay meesha waxa ka yaala iyo faraha ka yaala iyo qaladaadkaad gashay meel walba ku duuban ayaad ogaatay kadin waxa tirmaxay diyaaradda ayaa layga reebay mahad salaad baa ku tir diyaaradda iga reebay mahad salaad inta Allah si ma tiri kaada mahad salaad diyaaradda iga reebay waxa dadkan u sheegtaa in diyaaraddii aan ka haray oo aad waliba waxaad si hadlaysaa oo rajad waliba si qabtaa waxaad leedahay hargeysana dawaan iman doonaayo waftigaas wafti hordhac weeyaan wafti hordhac weeyaan horta waftiga meesha yimid waxa ku jira nin la yiraahdo magaraas holow magaciisa holow baa la yiraahdaa magac sheydaan bulley waa ninka maanta meesha madaarka Hargeysa ka hadlay lahaa waxa weeye Soomaaliland waxay leedahay cadawga gudaha iyo cadawga dibadda waxaan arkay dad badan oo cadawga gudaha oo soo dhaweynaya ninkaas ma ka war ninkaas waxa hadda dadkii soo dhaweeyay buu duqeynaya maskaxaan
مسكحان حتى فدمة عقليهان نين مسكح لما دتك يسود وين هي أي وحكي شيء يا بالكور ولا هي عادة وجدها برامج كسيش الجريء لايك نصارى وما سنتي ولا هي عادة وجدها يا عادة وجد بدها بقى سمالة ونكد فاعلنا مركب حل السويدية عادة يكون جدها أصلا نكين اللي ويدي وين نكين هرجي سو توجا بالأيار ورئيسك وحكو ترى هذا وعادة يكون جدها تسيء سواء أيو أضيعن شيطان كوين محاي هلو سوما ما قريش ماين هلو فلين تاوي يا دوا حكو ترى هذا روان صومنا دو كفوغان كرماي كفوغان كرماي وان كرباشي لا وحان سيوناك سيمانو كرباشي لاي نيو برامج كان نيو اللايف كما كاريكتا هدو أفرك ما كاريكتا وروح بان نيكاي ميكا لهدو ما كاهل دوار كاس وايو وان نيكا دانا يددكي سود وويني إلا عدو قده هنوي ددكي سود وويني وامان اركي نور يتون قفو عدو قده هو سود وويني وامان اركي يجي لغا محشون وحال اللي يهي يوغو مقلي إيه المقراس زمان لا وحان كدفاع الدونا عدو قده يا عدو قد بده أي كدفاع الدونا horta dibaato dadka ku dhacday maad soo dhawey in horta arintaas ninka noocaas ee migrants ay isagu qabiilkiisu yahay ma general weena mise waa iyo horta holo ma soo abgal anoo ma garanayo cid u yahay i don't know laakiin migrants ay waxa weyn kaas ayaa wuxuu taagan yahay dadkii soo dhaweenay oo waxyada u dhiibay ee migrants ay sharaabka cuntada siinayay ee meesha taagnaa ayuu wuxuu taagan yahay cadawga gudaha ayuu taagan horta aqligaas weyn dadka soo dhawineysa waa aqliyad dadka hoggaaminaya waa dadka noocaas waligaa garmuu gelin ba laga yaba waligaa wax muxallin ba laga yaba waligaa alihi magaraas ay laba reer xataa ma weesiisin ba laga yaba nin drop out ayaa la soo dhawinaya nooca u dhaqmay ayaa la leeyahay waxa weeye magaraas ay waa ugaas iyo malaaq iyo waxa ku sheegay horta ninka waa in loo yeera magaraas baholo la weydiiyaa cadawga gudaha uu sheegay adoo guud magaalada Hargeysa iyaga oo badan is kale hadaan migrants war ba kama hayo waxan ninkan waxaan u sheegay xataa war kama hayo irr Soomaali loo soo booday warr Soomaaliyeena ma naqaanay waxaan anigu idin sheegayna irr Soomaali idinka ku qaraabsada idinka la idinka furfuri lay bal qof kale irr Soomaali soo quriya oo ka saado garag waa isku ka yahanjeynayaan ba waxa weey irr Soomaali ee migrants ay tolbay nahay war min hinta sarhayna ma ya tolbay nahay ma ya gaad faqmi meesid waa bu ku salaad ila aad ka furfurto ila aad bud iska furfurto ka faqmi may irsa samaalo kula imay waxa halkaas soo qoray samaalad u gay war samaalay meeshu ka asay meey garanaysan irsa samaalay ayaa u baahan ba question calaamad su'aal ba saaran calaamad su'aal waan question gareenay waan idu weydiinay irsa samaalay xabaashiisa isoo sheega wallahi billahi tallahi wala qaadanay arintaas raali gelinow ka bixinaya arintii clipkayga hore xalay haddii keentaan in Soomaali beesh ku aasi ii soo sheega imi ka soo sheega aniga mar rabay bari soo sheega imi halku ku aasi Muqdisho miya Muqdisho ku aasi miya ya naga cilmi badan hawii hawina inna lillahi wa inna ilayhi raji'un warta nabada maxaatin halku ku aasi atara bas qora nobody knows qof garanaya iyo qof ku sheegay taariikhdiis ma jiro wala la ordaya oday la ordaya degti lagu sito ayaan horta anigu nacay oday degta lagu sito meel aliyo meel we don't know where he's from where he's originally from meel asal ahaan uu ka yimid lama garanayn ma garad wadarkii maanta ninkii batula cala soo wax ku dhacay ala calbu soo qoraya waxa weeye anigu magaraas waftiga dambaan la socda magaraas ay anigu waa muuse biixib aan salaam iyo ku wani meesho rakaab xuma horta reerkii inuu jabay wax ku garanaysa qaar aan diin baahaysan baa ku taageeray oo hebelow diinus diinta ka bax diin dad aan diin baahaysan iyo dad waxaan la jabay ee maalin walba 15 daqiiqo la idin ka soo saaray meel walba xariga qabsataan bay idin go'ayo waxa weeye wax kala ma waa sheeydaan iyo bilaayo dhanba ayaa leedina taageer war taageerada Ilaahay baa laga magaran saar doona taageerada meel fiican dad wanaagsan baa la urursaa marka mac taageer raadsanayso mid aan diin baahaysan mid kale oo mukhbaarad ku jira mid makiinisad ka eedaamaya mid kuyo makiinisad ku jira oo la hoode la garanayo ayaa maanta dhul ku doodayo oo kuleyma garan saayay oo ku difaacay qaranki cid difaacad u baahan yahay qaranki waa baabayda war heedhaa ku lacagta ku qaadan jirmeen odayga muuse oo ka fariisteen horta odayga muuse ku lacagta ka qaadan jireen way ka fariisteen oo ma difaacan qarankan qaranki waxa difaacaya mid leeyahay diin makiinisad Nairobi ku taala ayuu saddex waqtiba ka eedaamaa saddexda waqtiba مكريسد نيروي كتالا يو كيدانا انا لله وانا اليه راجعون قالوا انا لله وانا اليه راجعون مركا وحوي ارسم على هاس مركا اضياشا ما انت يميد
نمان كاسورت نمان مقرن سايحة واقع الله صعدا ما هين كنت قصي الله ما صعدا يسيدوا اللي بدر كيسي مقرن يان مقرن ساي إن تذكر من شيء يقول يادين مدارك وات قرس مدارك مقادر كيسة وحكي الله وحوي ووأريد وحفلها ندقن نوي مدار مقادر كيسة شو مذكر تذكر مدارك لها أريد ندقن أيوه الليه هذا وجوده هذا وجوده حتى كل اللي مك وحكت دوبي يكون دم تجنبه وحلاقة يا وين يحافظها حافظها هيك صبحه وع يعني وح حتى قفكم وحبل لوس شيء ما الله رمها يو والكلمة دا يسكيل علي روح على السماء ورصدا وهذا الله رمها يو وش كهالي وضي مر ولقي اللي هنجرن الجلين عنا عري مجران ساي لبا لبا إسلامات حتى عن كلا سارين أيوة حل اللي هي ضد كلا ساري يا نو أضي يلوي يا نقمة ضو وعين كنو تكنو عاص والله بالله طلع أضي عشان ميجي شو جي قرت يقان رجع مجران ساي وحلين كرا أنت صوب قرق جاي أيام بعمر نقول يا أفسمال حتى أفسمالي حتى أفسمالي يسهلا حتى ما وحن لنا وحن لنا أري ما فهمت أري ما فهمت إن لله سكول قد حتى ملي مني سكول قد مني قارب بدن وحوي مجرس سكول قد مني سكول وحياة بدن مجرس مني ورسدين مركا أول نقرين إنه دريات إيرس مال الله وإيرس مال الله ولا الله حقنا إنسان إن كذا نجس على إنسان هو نروح يجسينه ما نقدين كرتا هدا إلهي قرن إنسان نجد ده إيرس مال نروح يجسين دم تنا اللي ذين قرن مني دم وين بوضتان دم وين مشروع وين بوضتان أنا وأنا قارنا قف ما كنت لي سوري سفارة قارنا ما قرت وحن الرسم عليه دب هذا صا وس عد كلام موجود بلو في رصة هلو وحلا عادي هلو ما جعسنا هذا وح كم جحن هلو نين اللي راح هذا أي قرقل يبى الولي بالموسى إنه ركاب حني هاي وحكون قرن سه هلو ويو إيه بتول على سويو هبل لو الدين وس الدين تكب حييو إيه كون قاون وح الولي هاي سفر كوح لسعتي وكقر نيت كون قاون بالماشي كوين قاون كعبر دارته كور من المدرة لا بس بلاش كوين قاون يو ميسس ويل يو محاية تي يدون أولي جرتي مقراسة وحبان واي يو يرى محال نجري ألكن جوكتي روح عند من تيك توك استمعتو يدون شيء دامة دي موكت ورش